way wax alla dartiisa ku dhacay way waa qadar ilaahay shalay maalin u qoray waa dad islaam aan nahay qadartana aaminsanna dadka ku nool kaamka barakacayaasha kala mashoorto xaafada weydow ee deegaanka garisbaale xaalka maanta uma wanaagsana xaafadaha qaar waxaa ka jirta tacsi halka kuwa kalena ay jiifaan dad daawaca kuwaasi oo awoodi waayay in ay iska bixiyaan qarashaadka isbitaalada ilaa 3 qof ayaa dhimatay halka 12 kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen shil gaari oo sababsaday loo wadada maraysay xilli ay ka soo laabteen aaska marxuum Aadan Yacquub oo lagu aasay deegaanka calamada dadkii dhaawacyadu ay ka soo gaareen shilkaasi gaari ayaa shabeelle uga waramay sida ay wax u dhaceen waxaan raacnay meed oo xaabad ugu geeriyooday aan ka harweynay meedkii aan raacnay soo noqodkiina amarkan Allaah la qabsaday gaari markaa soo noqday ilaa tiradishii Allaah intaan la soo gaarin oo nool rukmi baawrka rukmitaankiisina waxaana keenay shan gaari oo qoryo wadaana wadada taagneed gaarigu ugu horreeyey ayaa waxaa soo galeen lo' lo'dii oo ka jaro maagii ka hormarsan ugu jaro dhexgal saanta aad u dhay san u galeen lu koran oo u baxdeesay gaarigii sidii uu ku daatay baawarkii meedka waday ayaa saarneen annaga oo darbantana saarneed ayaa annaga saarneen dhinaca baawarka u dhici doonaana xignay darbantana dhexdeena saan u taalay dad kalena derbigaasay uskanaayeen alxamdulillaah markii aan soo baxnay oo aad u soo baxnay laamiga soo kornay oo u soo dhowaanay qurac dhambal meel la yiraahdo jiirado la ugu hortimid baawarka la markay ku hortimid goys maagay goydii maagay lugta hore u baxday dadku saas ugu daadiyay adiga insha allah adi 12 dhaawace iyo 3 dhimashaa la sheegay laakiin inta dhaawac aan meesha iskula tagnay 12 ay ahaayeen mid ka mid ah saaxiibada Mukhtar Xabeeb oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay gaariga rugmaday oo la sheegay in ay saarnaayeen dad aad u fara badan ayaa ka waramaya intii uu ka yiqiinay saaxiibkiis kii la keenay xaafad nool keenay oo naxdin nagu naqatay aniga naftii ugu dambeeyay salaad subax oo macnaha aan ugu dambeeyay markii la keenay odagii meedkiis la keenay sidii uu mataqaana adin aan isaga aan meedkii kale aan loo dhaagdhigay marka asagan alxamdulillaah waxay ugu dambeeyay in oday mataqaana ahlul cibaado aad u fiican buu ahaa asagii ilmiisba dad aad mataqaana oo diinta ugu tirsanay ahaayeen misaati salaad subax markan iska soo baxna ninka kaliya aan isro racjina si u ahaa kadib waxaan isugu imaan jirnay meel lagu qaxweysto meeshii aan mataqaana 12 saac ilaa 11 saac bar markii meesha laga qaxweysto marka nool shaqaysu aaday waa ninka kaliya maalintii subaxii timirtii iyo cagaxwadii ninka gacanta ka saaray aniga ahaa kadibna wuxuu ii tuuray lacag oo qaaram oo kaamka ka mid ah dadkii xanuunsan dadkii geeri waxaas oo la isku taakuleeyo a jirto tiya isjimac kasta la aruuriyo ii tuuray aniga 12 saac iyo 13 daqiiqo kadib aan safar aan aaday markaasaan maqlay geeridii aan taleefoonkii lacag ku tuuraan soo raac marka maadaama lambarkii isaf gareen marka waxaa lii cadeeyey inuu geeriyooday alxamdulillah haddana meeshii waroonadu jira alxamdulillah janaad allah ka waraabiyay saas daruufta adag ee ku hareereysan nolosha dadka ku nool kaamka kala mashoorto ayaa keentay in dadka dhaawaca ay heli waayaan daaweyn buuxda waxaana dhaawacyadooda ay isugu jiraan kuwo fudfudud iyo kuwa dhayid u baahan baabuurkii dar ilaahay uu u gadoomay meel aan u raacna ma naqaano way wax alla dartiisa ku dhacay waay waa qadar ilaahay shalay maalin u qoray waa dad islaam aan nahay qadartana aaminsanna allahu naxariisto marka dhaawaciina waa idin tusi karnaa hadda meesha ku soo dhaawacmay waxaan leenahay ninkan ummadda soomaaliyeed uu ka baxay samiriye iimaan allah ka siiyo eheladiisana samiriye iimaan allah ka siiyo annagii dariska nahayna samiriye iimaan allah naga siiyo kaniiniga xanuun baabi'iyaha iyo kan qalajiyaha waa kuwa keliya oo ay isticmaalayaan dadkan waana awooddooda intii ay kari kareen zakariya axmed muuse tvga shabelle muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada qr-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet
waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.